waxaan soo qabanayaa qareen caashaq, mise qaraan caashaq. Qareen caashaq. Qareen caashaq. Ereydii laxanka. Ereyda waxaa iska leh abwaan halka naga salaamaya abwaan xanaano. Laxanka waxaa iska leh Yuusuf Xaybaro. Muskadan waxaa iska leh Cabdi Abiib. Cabdi Abiib waa kuu tumay. Cabdi Abiib waa Cabdi Yare. Waa garta. Markaana waxaan idiin soo qabanaynaa qareen caashaq. Qudhiidi
lama qatilo qudidir lama qatilo qimay qofka ku hayo qashuuc kalka ay hirka daran kumana lama qosodo qudidir lama qatilo qudidir lama qatilo قرشي سنتين